كدب وحا قابتا تغي مسؤولين تا أمان كايد دولاد دا إيا دوقا مغالا دا مقدشو دوقا مغالا دا مقدشو تابي دا عبد محمد أيا شاقاي إن داد بادان ولي أيكو هستيران بربركا لسمياش هستو دا إساقو كهادلاي إدا عدا أفكا دولاد دا كوهادا شاها أيو شعب كاي عد والباو غعان كاقاي سنكرتاكا عطاداي إن أيكا غيب غاتان هوش قرمتكا بدبادين تا إيا بادي قابكا دادكا لسمياش هستو دا كجرا masiiba ay ahayd qarax aad u xoogan oo ahaaki ugu qasaaraha badnaa inta la xasuusto ee ka dhaca magaalada Muqdisho ayaa galabnimadii maanta waxa uu ka dhacay isgoyska Soobe ee gobolka Banaadir gaari nooca xamuulka qaada oo lagu sheegay noociisa inuu ahaa TM-ka midka loo yaqaano lagana soo buuxiyay walxaha qarxa ayaa ku qarxay isgoyska Soobe ee Muqdisho xilli dad aad u badan oo halkaasi ay halkaasi ku sugnayeen dadka qaar ayaa ahaa kuwa saaran gaadiidka dadweynaha ee BL-ka halkaas laga raro waxaan la soconaa in halkaasi ay tahay goob aad u mashquul badan oo dad badan ay xilliyadaasi ama maalintii oo dhan ku sugan yihiin oo gaadiidka dadweynaha laga raro halkaasi gaari badan ayaa ku sugnaa kuwa ganacsi yar yar ku lahaa isguyska dad sidoo kale wadada marayay qaarkood wax iibsanayeen maqaaxiyo iyo hoteello meesha ku yaalay dadkii ku jiray dhammaan qasaaro dhimasho u badan iyo sidoo kale dhaawac aan tiro lahayn ayaa soo gaaray waxaa xusid mudan in ka badan 20 gaadiidka dadweynaha ah ayaa xilliga qaraxa uu dhacay isgoyska Soobe ku sugnaa qaraxa marka uu dhacay dhammaan baabuurtaasi waxaa qabsaday oo waxyeelo gaarsiiyay isla markaana dab iyo maxaa iraahday qarax waxyeeladiisa baabuurta halkaas ku sugnaa ee ay dadku saarnaayeen baabuurta qaar ayaa ilaa imankaba gubanaya oo haatan aan kula hadlayo dabka qaar dabka ayaa wali waxa uu yahay dhismooyinkii goobta qaraxa uu ka dhacay dabka dhashay gaarigii qarxay ayaa aad u saameeyay halkii uu qaraxa ka dhacay oo waxa burburay dhismayaashii goobta caawa qofta tagta ama bir subax qofta tagta halkii loo yaqaano Soobe ma aqoonsan karto burburka soo gaaray dhimashada iyo dhaawaca tiro ma lahan dhimashada iyo dhaawac halkaas ka dhashay tiro ma lahan oo waxa jira xitaa meedad ilaa haatan aan laga soo saarin goobta ay ku dhinteen oo guriyihi ku dumay baabuurti halkaas kula gadoontay oo ay ku gubteen waxa xusid mudan Cabdi Wahab goobta marka aad u socoto aad dhaafto dhankan iyo ka baxdo godada kilometer 4 ee aad Soobe marka aad dhaafto halka loo yaqaano ama sarta ama CID xarunta CID-da waxa ka hor imaanaya ama waa indhaha ugu qabanayaan firirka birar dabcan qaraxay qayb ka mid ahaa marka aad si socoto intaada Soobe gaarin waxa ka hor imaanaya sidoo kale aad ka arkaysa jir bini aadam oo go'ay oo gubtay qaarkoodna ilaa iminkan gubanaya Cabdi Qani waa maadsan tahay qaraxa dhimashada iyo dhaawaca ka dhashay intaba waxa noo sheegtay aan wararkan aan ku helnay in ay yihiin kuwa aan la soo koobi karin Cabdi Qani maxaan faahfaahin karaynaa gaarigan waxyaabaha qarxa laga soo buuxsay in laga warqabay oo ilaa iyo saaka la hadalhay ayaa la sheegay xogtaas iyada maxaan ka haynaa dabcan sida hadda aad u sheegtay waxaa jira warar ay heshay idaacadda kulmiye oo sheegaya in gaariga hay'adaha amniga ay ka war heleen in gaari noocan TM-ka ah oo looga shakisanaa in qarax uu wado uu ku jiro magaalada looga shakisanaa ayaa wararka qaar aan ku helayna waxaa xusid mudan Cabdi Wahab qaraxa waxa uu geystay khasaaro aan la soo koobi karin waxa aad ugu naxdin badan baabuur ay saarnaayeen arday oo goobta maray guud ahaan gaariga qaraxa u dhacay
waa ay dhinteen oo qaraxaasi ayaa haleelay. Intii aan goobta qaraxa uu ka dhacay aan ku sugnaa, waxaa soo gaaray wasiirka amniga qaranka ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir Taabid Cabdi Maxamed. Saraakiisha ugu sarreysa dhanka ammaanka ee hay'adaha amniga qaranka waxayna arkeen sida ay xaaladu ahayd oo runtii ah mid aan horey hadli karin wax laga hadlana ka weyn.